qmadaxweynaha deegaanka axmaarada mudane aganyahow tashaaggar ayaa waxaa uu sheegay in inka badan afar milyan oo qofa ay u baahan tahay gargaar degdega deegaankaasi axmaarada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan itoobiya ayaa sheegtay in ay tahay arrin aabboon oo saxa in wadahadallada saddex geesoodka ee biyoxoreynka dalkan itoobiya dib loogu soo celiyo midowda afrika qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadyaal ku daawan doontaan wararka laanta afka soomaaliga ee janalka luuqadaha anigoo cabdiraxmaan sheekh cabdulaahina waan idiin warrami doonaa bada wararkan idin haynanoo faah faahsanna waxaa ka mid a ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka dalkan itoobia generaal ababe tadhese ayaa waxa uu kulan wadahadal la yeeshay qeybta gaar ahaan ciidanka difaaca qaranka dalkan etoobia qeybta ka howlgasha gobolka waqooyiga wallo ee degaankaasi axmaarada generaalka ayaa waxa uu sheegay in qeybaha kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalkan itoobiya ee howlgalada ka sameeyey qeybta waqooyi ee gobolka wallee deegaankaasi axmaarada ay guulo waaweyn kasoo hooyeen guulahaas oo ku yimid anshax wanaagga iyo weliba taageerada kala duwan ee guud ahaanba shacabka dalkan itoobiya ay la barbaristaageen guud ahaanba ciidanka difaaca qaranka dalkan itoobiya taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidanka oo si bisayla uu fuliyey howlgalladii kala duwan ee argagixisada t b l f looga saarayay guud ahaanba gobolkaasi ay ahaayeen kuwa ay si is-dabajooga guulo waaweyn oga soo gaareen generaalka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ay arrintani qeyb ka tahay muujinta sida ay u um, muujinayso dhisida ciidan xoogan oo dalka ka difaaci karo cadow walba oo kasoo duula gudaha iyo weliba dibadda sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka qeybta dhexe ee difaaca qaranka dalkan etoobia gaar ahaan taliska ka howlgalo qaybta waqooyiga walle ayaa waxa uu tilmaamay in howlgaladani ay yihiin kuwo ay ciidanku u fuliyeen maadaama ay yihiin ciidan xambaarsan anshax wanaag iyo weliba guud ahaanba ilaalinta danaha qaranka iyo weliba dadka ceybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka ae ka howlgala deegaankaasi axmaarada ayaa waxaa si haboon ay u fuliyeen howlgallada lagula dagaalamayo kooxda argagixisada t b lf ee weerarka kusoo qaaday deegaankaasi axmaarada haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga maxamed ismaaciil dadka ku nool koonfurta gobolka goonder iyo magaalada dhabrataaboor waxa ay caawinayaan ciidamada difaaca dalka iyo booliska gaarka ee degaanka amxaarada kuwaas oo ku soo dhaawacmay furimaha dagaalka qaar ka mida dadka ciidanka caawinaya oo dareenkooda cabiraya yidhaahdeen inanku dal nabada ayaan joognaa waan cunnaa waan cabnaa waa inaan iyaga ka fikirno waxaan haynana waan keennay gabadh kale oo dareenkeeda cabirtay ayaa iyaduna waxay tidhi waxaan soo qaaday wixii karaankayga ah si ay u ogaadaan in bulshadu garab taagan tahay mid ka mid a isaguna ragga barnaamijkan ka shaqaynaya ayaa waxauu <laughs> yidhi marka laga soo bilaabo markii uu dagaalku bilaabmay ciidamada dhaawucu gaadhay ee la keeno gacanta ayaanu fidinaynaa laga soo bilaabo markaanbalaaska la soo saaro ilaa laga jiifinayo gacan ayaan ka geysanaynaa daawooyinka loo qorana waan soo gadannaa ayaa u yidhi mar wabaanji in ka badan bil ayay xanaanaynaysaa xubnaha difaaca dalka iyo amniga kuwaas oo kus dhaawacyo soo gaadheen mar ay dareenkeeda cabbiraysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa waxa ay sidan u noqdeen inanka iyo waddanka waddankeennu wuxuu ku badbaaday waa iyaga ilaa waddanka guulaysanayana halkan ayaan anigu joogaya ayaa ay tidhi gobolka koonfurta goonder gaar ahaan magaalada dhabrataboor ciidamada dhaawaca ee yaalla xusbitaalka waxa xanaanaynaya xidigla mulgeete waxaana u sheegay taageerada ay dadku u samaynayaan ciidanka inay tahay mid la yaab leh hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa wqofka dhaawacii marka uu yimaado cagaha loo maydhaya ciidanka dhaawaca gudaha ayay gelinayaan marka laga taga <resects> inay dhakhaatiirta caawinayaan ilaa egas reega ayay u qaadayaan sidaad aragtaan bulshadu cunto ayaa ay noo keenaysaa waxnawaanan ka yaabnay jacaylka aynoo qabaan haddaan dhimannana dhibaato ma leh ayaa uu yidhi xubnihii amniga ee furimaha dagaalka ku soo dhaawacmay waxa buuqday qaar ka mida madaxda federaalka wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka itoobiya ayaa waxa ay tilmaamtay in go-aanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay ku aadan in wadahadalada saddex geesoodka ee biyo xoreenka abay dib loogu soo celiyo midooda afrika ay yihiin kuwo haboon sidii loogu talagalayna ay tahay in lao fuliyo warbixin murtani ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga maxamed maxamuud

la dhammaystiray waxa uu misaankiisuu dhan yahay sideed boqol iyo afartan ton ama sideed boqol iyo afartan kun oo kilogram haddaba dhismaha biyoxidheenka dibcushada etoobiya oo ah dhismaha biya xidheenka weyn ee shacabweynaha dalka etoobiya iska kaashadeen sidii looga guulgaari lahaa ayaa ah mid lagu guulaystay qaybtii koowaad ee dhuunta soo saaraysa quwadda korontada loo rakibay rakibaadda injinkii ka shaqaysinayey si quwadda korontada looga maaxin lahaa haddaba wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha dokor injineer salashi bakale oo boggiisa twitterka soo dhigay ayaa waxa uu sheegay in hawshaasi rakibaadda injiinka ka shaqaysinaya mid ka mida dhuumaha quwadda korontada soo saaraya si guud leh loo soo gabagabeeyey waxaana uu sheegay dor ingineer selesi labada dhuumood ee mid ka mid a dhismihiisa imika lasoo dhammaystiray ay yihiin labada dhuumood ee loogu talagalay ina quwad koronta oo gaadhaysa saddex boqol iyo shaniyo toddobaatan megawad oo quwad koronta sidii ay usoo saari lahaayeen mid ka mid a ay tahay midka rakibaada loogu dhammaystiray إن تشينكا كشقي سينية إيه قوة دكور انتظى لغا سوماحين يو يدو آي سعطو قرشا هاني لغا قوليستي دسمها بيحدين كوين دبعشادة يتوبية إيو لباسيدي لوان تن قوة دكور انتظى لغا سوصاري لها وحا سعطي ودهاد اللادة كالدوان إيه دلالكا لو داجا وبيجا خيرات كأباي كا أيسكو دين مرر دوان مصر إيو السودان سي عدادش لو صار لهاد ذلك التوبية لين عاد اسمها بيحلين توبيا بل كي بي أيها إن لجود إحدى حاديو لجود إيجو أرنتا اسمها بيحلين كونيد iaariaydhedheaadiyaan oo balse golaha ammaanku aanu arimahaasi ar oo kale aanu dhex gelinin go'aankaasi inkastoo dib in si u dhacay balse laysku raacay in arintaasi wadaxaajoodkeeda ay dhexdhexaadiyaan midowga ariwarbiakasoobaawasaaradda arimahadibaduna waxay sheegtay in go-aanka kasoo baxay golaha ammaanka eedd qaramada midoobey uu yahay mid ku dhiirigelinaya sidii ay udhexdhexaadi lahan arrinta ku saabsan dhismaha biie wei bushada etoobiya ee saddex geesoodkaah ay dhexdhexaadiso midowga afrika arintaasina laysu raacay oo wafdina ka socda midooga afrikana loosoo diray dalkan etoobiya balse wegamrwaxauu tilmaamay inuu go'aanka kasoo baxay golaha maanku yahay mid ay dowlada etoobiya si weyn usoo dhaweyniso oou yahay mid si wada jira loga wada hadli karayo دكتور إنجنير سلاشي بوجي ستويتر كان أوكت المامي إن مر والبدل كي توب يا ديار وتحي وذ هذا الكا أي دح دعادنا يان ترى الكا ميزو أفريقيا اللي جو حلينا يو وذ هذا الكا ستحجي صوت كاه كوسا بس نسمها بيحلين كوين إد برشضة التوب وها وقت هذا كان صو شعب حيرد على غي كلا دوين أي وطن كم مصر وكو ذا جو ذا هذا الكا نيتوب يا يسقى قعن سينا كلا دوين أرجع سدا يكمل تاي كوه ذا

كوحد أرجع استدعي تيبليف أي على شيء قرشها أي دون إن أي كبر بريان ذلك إسلامر كاستنه دي الرجالين اي كهليين ذلك سي مصر أرندس سي ايا نصوص شعبه ذي قرشها حمانتا كردستان إلا دون يو إن لغو دي رجل يو كوح تي بي الليف إن أي مليغي سو قرشو ينك لدوان أو يكدواني سي دالك إني بربري سو هاد دبا وحا وريسي لاي الشي أفاينكا كوح دار جحسا ده تي بي الليف جتاة شو ردا أو ورسي سي يي تي في لغالي يهي دالك سي مصر أو فنغري أو أساسي مدحوين هاد سي مصر عبد الفتاح السيسي أو أرمها وين سياسدها إيو لبا دانوهو دا إيو أي كو وريستان أيا وحا وريسي أو سي يي waxaa soo shaacbaxaysa faragelinta ay dowladda masar isku dayyso ay ku doonayso in dalka etoobiya ay ku burburiso waxaa jirtay in ay dalka masar ay marar kala duwan ay lahayd in ay guul daro tahay in ay kooxda argixisada tplf ay kasoo baxdo dhaqdhaqaaqii ciidanka iyo weliba hawlgalkii ay ka waday dhinaca degaankaasi canfarta haddii ay sii xoojin lahayd inay ficneed ayay tilmaamaan aqoonyahaminta iyo xubnaha falanqeeya siyaasada dalkaasi masar mararka duwanna talefishinadooda ay arimahaasi ay ka sheegeen

dadka etoobiya dhexdeeda ku nool in loo adeegsado arrimahaasi iyadoo ay jiraan iyo weliba siyaasiyiin kala duwan oo dalkaasi masar kasoo jeeda faragelinta iyo weliba ay ku faalaynayaan habka siyaasadda dalka etoobiya ay ahayd mid ay ka muuqatay in ay u eexanayaan kooxda argixisadu falalka kala duwan ee ay ku dhaqmayso haddaba afayeenka mdaxweynaha dalkaasi masar cabdulfatax al siisi oo waraysi haddaba warbaahinta laga leeyahay dalkaasi masar ee loo yaqaano n oo uu maalgeliyey مدحوينها الدلكاسي مصر عبد الفتاح السيسي أي ورسلي لي لتي أفينكا kooxdaargixiada ee tpl gtjwad haddaba su-aalihii kala duwanaa ee ay, ay kulba usoo bandhigayeen waxa ka mid aayen su-aale ay ka muuqdaan in ay ueexanayaan kooxda agixisadaa ee taoouaku dhaqmayso iskaahiga kala duwan ee ay la leeyihiin kooxda argixisada ah ee iyo waliba iskaashiyada kala duwan waraysiga ay kala yeesheen waxauu ku tilmaamay oo ay tilmaamaysay in lagu taageerayo kooxdaargxiada talaafooakudhaqmayso sidii ay usiooilaayd iyo waliba qalalaasaha ay ka wado dalka etoobiya uu yahay mid ay ku dhiirgelinayaan si hoos ahaanna ay usoo shacbaxday arrimaha kala duwan iyo hadba su-aaluhu si ay u yaaleen ay ka muuqatay taageerada qarsoon ee dowladda masar ay ku doonayso inay ku taakulayso kooxda argixisada tblf falalka foosha xun ee dalka ay ka wadoatwaxaanuu sheegay inuu falalka foosha xun ay wadaan iyo weliba xumaanta kooxda ay ku midoobeen ee shane in ay xidhiirkooda u yahay أي كدوانيان إن أي كقول قادان أو دولة ده يتوبيان أي كدوانيان إن أي كبربريان بسه وح كمقتوى روسيا ده سيكلدوانيه حد سؤالها أي وربحنتا تين لقلي هيدلكاسي مصر أي سو بنيجي سي أفينكا كوحدة أرجح تي بي ليف أي هيد مت أي كمقتوه ويحشوا كوحدة أرجح صدقه تي بي ليف أي كل هيجلنيان إن أي فلكل فوشحني أي ودان أي كسي مت xeshiiska hoos ahaaneed iyo weliba qorshaha ay kooxda t p lf ay ku damacsan tahay inay dalka ku burburiso ay tahay mid ay dhiriirgelin kaga helayaan dalkaasi masar iyo weliba dowladda masar qarosida qarsoon ee ay ku doonayso inay ku taageerto kooxda argixisatada falalka foosha xun ee ay ku socoto madaxweynaha deegaanka axmaarada mudane aganyahowtashaagar ayaa waxa uu kulan wadaxaajooda la yeeshay agaasimaha guud ee hay-adda barnaamijka caafimaad barnaamijka cuntada adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano w f b marwo faadumo saciid haganyahow tashaagar madaxweynaha deegaanka axmaarada ayaa waxa uu mas-uulkan iyo weliba waftiga la socday sharaxaad ballaaran ka siiyey guud ahaanba dhibaatooyinka iyo weliba khasaaraha ay soo gaarsiisay kooxda argagixisada ee d p l f guud ahaanba deegaanka axmaarada mudanaaganyahow tashagar madaxweynaha deegaanka axmaarada ayaa waxa uu tilmaamay in inka badan afar milyan oo muwaadiniin oo deegaankaasi axmaarada ay haatan u baahan yihiin gurmad deg dega kakuwaasoo guud ahaanba hantidoodii iyo weliba guryahoodiiba ay burburisay kooxda argagixisada ee tpaleva dhankeeda agaasimaha guud ee hay-adda w f b ee dalkan etoobia marwafaduma saciid ayaa waxa ay sheegtay in hay-ada w f b i guud ahaanba garwaaqsatay dhibaatooyinka ay ku jiraan dhibaatooyinka ay sababtay kooxda argagixisada ee t b l f ay ku jiraan shacabka deegaanada axmaarada canfarta iyo weliba tigraaga waxaana ay sheegtay in hay-adu ay, ay diyaar u tahay ka shaqeynta sidii muwaadiniintani looga badbaadin lahaa guud ahaanba dhibaatooyinka soo so gaaray muwaadiniintan guud ahaanba dalkan itoobiya waxaa ka socda dhaqdhaaaqyo ay wadaan dhallinyarada dalkan itoobiya taasoo fariimo kala duwan ay ugu darayaan aqalka cad ee looga arrimiyo dalkaasi maraykanka ayna ku fahamsiinayaan xaaladda dhabta ee dalkan itoobiya haddaba warbixin umortani ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga shugure axmed gardarada iyo indhaadayga kooxda argagixisada ah ee t b alf ay ku weerarayso dalka qaybo ka mid ah iyada oo go'aansatay inay xukunka mar labaad ku soo laabato haddii kale ay burburiso dalka ayaa haddaba si beesha caalamka loo fahansiiyo xaqiiqooyinka dhabtaah ee ka jira dalka ayaa dhallinyaradu waxa ay qayb ka yihiin sidii beesha caalamka loo fahansiin lahaa xaqiiqooyinka dhabta ah haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaaladan adisababa gaar ahaan adiskifilakatamaa ayaa waxa ay qabteen ololo ay waraaq ugu qorayaan aqalkacad ee maraykanka ayaga oo ku qoraya warqaddaasi xaqiiqada dhabta ah ee dalka bionu, ka jirtawarqadda waxaan ku buuxinay magac annaga warqadda waxay ku socotaa aqalka cad waan saxiixnay waxay qusaysaa jo baiden waxayna ka socotaa dhaliyaradadhallinyarada intooda badan waxay tegeen halganka annagana waxaan qayb ka nahay halganka xaaladda dhabta ah ee dalkooda ka jirta si ay caalamka u fahansiiyaan dhallinyaradan u istaagtay ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay mar walba ka soo baxaan kaalinta kaga aadan ololaha lagula dagaalamaya kooxda argagixisada ah ee t b l f dhaqdhaqaaqan ay dhalinyarada samaynayaan waxaa goobjoodka ahaa oo ka qayb qaatay ku-xigeenka madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga barwaaqo ee adiskifilakatama mudane cabdilsamed shaane waxaana uu yidhi agaritu layaallu <laughs> wataatooj dhammaan dhalinyarada dalka dagaalyahannimadii ay ka dhaxleen awowyaashood ee ah go'aan dareenkiisu yahay waan guulaysanaynaa halgan kaasoo ah dhanka dhaqaalaha arrimaha bulshada iyo siyaasadda maanta si kastaba waa maalintii aan si ficil ahaana u tusi lahayn sidaa darteed dhammaanteen marna niyad ahaan marna waddaniyad ahaan ayaan dhallinyaradeenna kiflakatamaaga u abaabulnay sidaa darteed si aan -da si ujeedkeenna u noqdo mid mira dhala ugu dambayntii dhaqdhaqaaqan ayaa ah mid looga gol leeyahay sidii beesha caalamka ay u fahmi laheed hagardaamooyinka kooxda argagixisada ah ee t -ha -g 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 -si b -e l f iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira dalka gudihiisaguud aaabagobhilagasraykooxdaaaiae t b l f ee degaankaasi canfarta ayaa waxa ay soo gaarsiisay khasaaraaad fara badan iyadoo gebi ahaanba ay burburisay hantidii shacabka ee goobahaasi sidoo kalena kooxdaasi ay, si. si ay khasaaro ba-an si. si si u geysatay guud ahaanba hantida iyo weliba xarumaha dowladda ee aaggaasi guddoomiyaha gobolka vantaras ee deegaankaasi axmaarada ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha e kooxda argagixisada ee t b l f ay soo gaarsiisay gobolkaasi uu yahay mid aada u culusa haddaba hadalladaiy guddoomiyaha waxaa ka mid ahaa sida tanwaxaan aad uga xumaaday intay calanka canfarta dejiyaan ayay saareen calanka ururka argagixisada ee tplf taasina waan dejinay magaalada afartan iyo toddoba <tomesto judicica> cisho kadib waan xoraynay gebi ahaan micnaha calanka dhammaanteenna waan wada ogsoonnahay hadafkooduna waxa weeyaan in ay la wareegaan dhulka deegaankeenna taasina waxaan ku xaqiiqsaday markii ay dejiyeen calankeenna marka waxay rabaan inay aas-aasaan waddan tigrey la yidhaahdo taasina ka yeeli mayno hadaba hadaladii qaar kamid ah ciidamadii ka howlgalay aagaasi ee kooxda ka saaray guud ahaanba gobolkaasi ayaa iyaguna waxa ay hadalladoodii kamid ahaa sida tan marnaba kooxdan argagixisada ee t b l f kama sugayno howl wanaagsan maadaama ay yihiin burcad kooxdan argagixisada ee tb l f shacabka dhammaantooda waxay u yihiin argigixiso dhigmiirata ah wanaagna kama sugayaan ciidamadeenna howl wanaagsan kama sugayaan kooxdan juntaaga sidaa darteed iyagu waa in la ciribtiraa oo gebi ahaanba laga taqlusa oona laga qabtaa shacabka kooxda <ion> argagixisada ee t b l f ayaa waxa ay iyadu tahay mid <Bond> burburinayso o khasaaro ballaarana u geysaneyso qeybaha kala duwan ee hantida iyo weliba guryaha shacabka rayidka balse ciidanka difaaca qaranka dalkan etoobiya <Pokémon> ayaa mar walba laga soo bilaabo wakhtigii sidoo kale ay nabad ilaalinta u joogeen xadka deegaankaasi tigray gaar ahaan xadka etoobiya iyo weliba eriterea ayaa waxa ay ahaayeen kuwo mushaarkooda ku ugu deeqo shacabka uguna dhiso guryo ay ku noolaadaan qeybaha kala duwan ee shacabka danyarta ee degaankaasi tigray warbixin umaurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaha yaga cabdimaalik shambal dharajewalde oo ka tirsan ciidamada difaaca qaranka oo muddo labaatan sano ka badan wuxuu ilaalinayay xuduudda deegaanka tigray sargaalkaasi ayaa sheegay inuu mashaarkiisa ugu deeqi jiray kaabayaasha as aasiga ah ee deegaankaasi tigraymed mlun bgrl markaan sannado badan aan halkaas joogay mashaarkayga xooggayga dhammaan ba iyagaan u hebeeyey waxaan ka qayb qaatay dhisida iskuullada waddooyinka xarumaha caafimaadka intaasoo dhan mashaarkayga ayaan ka bixinayey sargaalkani oo howlgal ku maqnaa deegaanka canfarta degmada guna ee magaalada kamirdhingay kooxda argagixisada ee t b l f ay gebi ahaanba gurigiisa a burburiyeen ba oo si da dab qabadsiiyeysi labafilaan ah ayaan howlgalka lagu ciribtirayo kooxda juntaaga ku maqnaa sidaa idiin muuqata gurigeyga waxba lagama bixinin gebi ahaanba deb ayay qabadsiiyeen aniga howlgalkan ayaan ku maqnaa kooxdan argigixisada ee t b l f oo aan lahayn dareen wadaniyeed ayaa waxay ku howlan yihiin si aynan shacabka nabad ugu noolaanin oo ay nabad ugu soo toosin goobaha ay deggan yihiin oo islamarkaasina ay rabaan dhaqaala burbur iyo sharafdhaca waddanka shaamal daraja walde ayaa sheegay inuu sii laba jibaari doono hawsha lagu ciribtirayo kooxda argigixisada ee juntaaga howlgalkii uu ka fuliyey deegaanka canfarta uu jabiyay laba dhufeys oo aad u adag oo ay lahaayeen kooxda argagixisada ee TBLF ee tasarruu iyo yenyan sanaymro oolama qayarno ficilkan waxay u sameeyeen sidii ay annaga noo niyadjabiyaan laakiin ficlada foosha xun annaga waxay noo tahay dhiiranaan aniga shaqhsi ahaan howlgalkii la ii diray oo laii igmaday si wanaagsan ayaan u gudanayaa waxaan sii laba jibaarayaa hawsha aan wado marka gurigayga la gubayey aniga iyo asxaabteyda laba dhufays oo aad u adag ayaan jabinnay oo halkaasi maxabiis ku soo qabannay hawsha ay sameeyeen waan ku dhiiranaynaa mooyaane kuma niyadjabayno haddaan nahay ciidanka difaaca qaranka shambal daraja ayaa muwaadiniinta dalka etoobiya ugu baaqay in ay sii xoojiyaan wadajirka iyo wada noolaashaha ay ku dhiiradaan howlaha samafalka ee dalka ka socdo dhalinyaradana ugu baaqay sidii ay u ciribtiri lahaayeen kooxda argigixisada ee t b l f ay ku soo biiraan ciidammada difaaca qaranka ayna gutaan waajibaadka ka saaran dalkantanadinatmaabatshacabka etoobiya siday hadda u muujiyeen wadajirkooda kooxdan juntaaga uma hirgelayso burburinta dalka shacabka etoobiya yar iyo weyn waa inay garab istaagaan ciidamada difaaca qaranka ee naftood hurayaasha ah ugu dambeyntiina waxaa la caddeeyey kooxda argagixisada ee t b l f deegaamada amxaarada iyo canfarta ay kasoo barakiciyeen shacab gaadaya afar dhibac shan milyan oo qof ada waxbarasada ee jamhuuryadda dimuqraadiga federaalka itoobiya ayaa waxa ay deegaanka axmaarada gaar ahaan dugsiyada ay burburisay kooxda argagixisada ee t b l f dayactirkooda oo gu deeqday lacag kor u dhaafayso boqol milyan oo beerer haddaba lacagtahun deeqda ah waxaa madaxweynaha deegaanka axmaarada mudane aganyahow tashaagar guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada jamhuuryada dimuqraadiga federaalk etoobia door ingineer getahun mukrea waxaana deeqdani ay tahay mid gebi ahaanba lagu dayactirayo dugsiyada iyo weliba xarumaha kala duwan ee waxbarashada ee ay burburisay kooxda argagixisada ee tp alefa guudahaan daawadayaal inta aanna soo aafmeerin wararkii aad si toos ad oga daawanayseen janalka luuqadaha e ti v mar kale aan idiin dulmaro qodobada wararka gudanaaganyahow tashaaggar madaxweynaha deegaankaasi axmaarada ayaa waxa uu tilmaamay in in ka badan afar milyan oo qof ay deegaankaasi axmaarada u baahan tahay gargaar degdega wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuradda dimuqraadiga federaalka itoobiya ayaa sheegtay in ay tahay arrin haboon go'aanka araagolaha ammaanka ee qarammada midoobey ee ku aadan in dib loogu soo celiyo wadahadallada biyoxeranka abbay midowga afrika anigoo cabdiraxmaan sheekh cabdulaahi ayaa idiin warramayay daawadayaal anigiiyo dhammaanba asxaabtii gala qayb qaadatay tobinta warkan waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo